عبد عثمان دغوينو ددوينا غوبل كاود وي كوغيشين موسو ادغونا وخي كوغو جيراي واد شيكتاي وانا كوما حدسانتahay ميد ددك مديهنا واد نوقتاي وانا نميديس واد ما حدسانتahay وزيركا إما كحيل كلاجع قاضي أرك تدي سي واو كهالله أرك تدا أو كهالله نوا شعب كقبل كأول الوحي أمسين يوين وانا لقبنا وانا كنت هاجر سنة جدل كي واد خلاص درتاي واد درتاي بحان كورا هذا سول واد درتاي يا أوضل نواد در هاي ساي ده ندر ده دك دك وان دك دك هنا ندرني هاي سيد دعيد أوعي أنا حور كي مدمن وموسى هذا هيجي خمس كي كبر هاي إنتو حويان ده قال يوسف دانكو حضرني كقوستهاي صانو قشن ماله قبل كأودلنا واحد كواي دونها اسمه دعوي شعب الكوتا كان مجال الدبور ما يكهل ليس ده واركان حيل كقاضي استمدحوين بيه وكسمي وسير كهري مالك شجع سومالي لان مدن عبد اسمه دعويني ودوان وشيرين ولد ري يتد كيسة سمر كاسين وقرسي هي تبشر قبل كأودل شعب الوسطو كلا واحد فرين ودري مدحوين بيه aniga ee gaya isku shaandayntii shalay toola dhacday abdi ismaan dhagaweyno kiisa hadalkii aad tiri iyo xaqiiqdii aad sheegtay dadweynaha gobolka awdal iyo dhalinyaraduba way ku ogtahay waanan ku ognahay nin magac leh iyo maamuus labanad xaq ayaga aad ka tahay waanan ku ixtiraamayna taariikhduna way isqabtaa buuga taariikhdaad gashay madaxweynahana mid baan ku oranayaa muuse bixi hadii aad leedahay muuse dadka aanu riciyad baan ka dhigto cidiyeyna xaqiiqda ii sheegin عبد عثمان دغوينه ده رعيت ما هنا كو رعيت كو نقدا واد هلي موسو موسو واد هلي شلت ولا لا سعانود با تكتي هلكي اد كدوين لهي تبشده اي ددك اورن لهي وا نينكاسي حقيقتي بو شيغه بلان اسكو سو دوانو ايا با تري ما دام او نينكاس هاد خيلكي با كا قاده اسكو شاندي ما سبينيا كلكا عبد عثمان دغوينه ددوينا غوبلكا اود وي كوغيشين موسو ادغونا وخي كوغو جيراي واد شيكتاي حقيقة دينا واد شكتا واند كما عطان تهي نميد دادك مدعيانا واد نقاطي واند نميدهيس واد ما عطان تهي دان عرق تيانا انك ديبتو كلي قبل كان عوضل دادك وحوين مسير كوغا كحالة وحو دوني ايا سامي قيب سوغو كحالة مر والب دولود والب او چوك تهي وحي لا تهي وحي كو تهي لدك مدحوينو ده وحي لوغا فردية وحي ويان انو وحي ويان قبل كان سامي قيب سيجيسان وحي ويان وحوغا وبحيو وكحالة nin ka dhagowinna wasiirka imanka xilka laga qaaday aragtidiisi waa uu ka hadlay aragtida uu ku hadlayna waa shicibka gobolka awdal waxay aaminsan yihiin weeyaan waana la qabnaa waana ku taageersanahay laakiin waxa weeyaan arinkaas uu waxa weeyaan madaxweynuhu ku kacay isku shaadhayntaasi cadaalad darro ah cadaalad darro wax uu leeyahay gobolka awdal wuxuu noo cadeeyay madaxweynuhu inuunan gobolkan waxba aanu nahay anaguna waxba uma hayno waxaana waxaan ugu baaqayaa de waxa weeyaan cadaalad ba laga doonay cadaalad darro laga amsugayne cidii cadaalada ku sheegaysay dhagowin u haye cadaalad darradii baad raacday halkay ku geysan sugeyna oo tokalay xisbiga kulmiye cidda fikirkiisa qabta uma qaadanaya cidda fikirka gobolka dareenka gobolka ama shacabka gobolka matala looma baahna taasina waxa keenay wasiirada kama wasiirada uma wax u yeeri sadad waxaan aaminsanahay ninka shacabka la dareenay inaan la rabin laakiin fikirka xisbiga kulmiye ama dowladda ninka ka hadlaya in la garanayo marka waxaan ka soo horjeedaa mid kale waxaan ka ugu boqay gobolka awdal oo raggii shalay ugu hadlayay Soomaaliland difaacaya ama difaacaya waxa saaran lagu filan cabdisaan la weynay oo shalay dareenka saxba ku hadlayay kaasoo durba loo dhalgareeyey suufiga fikirka saxba ku gudbiya raggii markaa ka hadlaya ma taageerayay tusaalantaas ugu filan marka dadku waxay sugayeen ama la aaminsanaa soo shanay wasiir misaale saa darteed warso reebora waxaan lahay dowladan kulmiye waxba inima hayso horti dameysaadadu waxaan lahay ha laga tashado ku shaandhaynta shalay wasiirada ayaa u sameeyey madaxweyne muuse biixi hadda yacna kulli dareenka gobollada awdal iyo shalay waxba kama bedelayso isku shaandhayntaasi iyadii oo bedelay macnaha xilka qaadis ku sameeyey haliyeyga dadkii shalay dareenka cabdi cismaan dhagaweyne oo ah haliyey dadkii shalay dareenka gobolka awdal taa darteed uu ku yaayay macnaha la dareen baan ahayd yahay walaalaha uu ku waayay xilkiisa uu ku waayay waxaan waan hambalyeynayna cabdi cismaan dhagaweyne muuse biixina waxaan leenahay sida kulley gobolka sool yacan ahay aad u mudaysay yacan isku raaceen oo kale inay isku raacaan buu ka wadaa waan malaynayaa muuse biixi yacan kulley markaan aragno sida wax u dhigaayo waxaan leenahay dadka gobolka awdal isku xidhnaasho iyo waxaan u rajaynayaa insha allah inay guul gaaraan iyagii oonan wax dhib ah sameeyneen iyagu wixii danaa ka tashanaya iyagii oo yacna badoodu soo furan lahaayeen
سياسة الرجينة وحنا هذا هم بليين عبد عثمان دقوينة سيدك سؤال دريني هاي سير عبدي إن عثمان دقوينة هذه يا دبنا سلام يا إن تاريخ مكتري إن وحو قري محنك هذا إن إسكار أنا إن وسيلة دي هري رأو ذل قريشين يو قري وحو يوري دات كيغان لا درين هاي بيوري ما دام يوري دات كيغان لا درين هاي أنا قلنا صاحب كل درين بان هاي wad mahadsan tahay aad baan ma taqana ku soo dhaweeyayna dadka reer booramana waxan faraya iyo dhamaan reer awdal inay u soo dhaweeyaan ismaan dhaga weyna si mil gale oo sharaf leh maadaama uu xulkiisii ku waayay dadkaygan la dareenahay ya dadkaygan la dareenahay maadaama uu xulkiisii ku waayay waa in reer awdalna iyo samaroon dhamaantoodna ay si fiican oo gobnimo leh u soo dhaweeyaan muuse biixina waxan leenahay adeer dadalki wad kala dirtay waad dirtay maxaan ku yiraahdaa sool waad dirtay ya awdalna waad diraysaaye deena dirdee degdeg wan degdegaynaay na dirniyo muusow dhaxsaano dir ha oo naxume oo nagu guji ha ha si aan u socono de ila intaas aad doonaysaa wax kale ma doonaysid Soomaaliland wad kala dirtay imika waxay isku shaandheyntani in dadkii maxaan ku yiraahdaa qaranka fashiliyay dadkii qaranka fashiliyay in een isku shaandheynta ka saartaa bay ahayd oo ra kale aad keento oo wadankan de ka saara dhiirida ka saara dhiiqad lugaha la gashay muusow dhiiqad lugaha kula jirtaa wallahi wallahi dhaga weynina aad iyo aad baan salaamayaa soo dhawow saaxib milgo aan arkaa maxaan ku isku shaadhaynta ugu xumayd baan arkaa abid hadalkaana waa hadalkii wasiirku maxaan ku raadaa ayuu madashii ka yiri ayuu maan arkaa in wasiirka ay galaafatay maadaama de wasiirkaana waa taageersanahay aad baan taageersanahay cabdi cismaan dhaga weyni waan soo dhaweynayaa maadaama dadkiisii la dareen yahay aad iyo aad baan soo dhaweynayaa waxa weeye waxaan arkaa anigu inuu gobolka awdal meel kaga dhacay maadaama uu ka bedelay cabdi cismaan dhaga weyne oo uu ku bedelay ninka la yidhaahdo xildhibaan markii ahaa xisbiga kulmiye ahaa uu wada garanayno gobolka awdal buu meel kaga dhacay muuse biixi baan lahaan waxa weeye waa dembi uu ka galay gobolka muuse biixi wasalaamu calaykum aad qayb badan ugu leeyahay gobolka ku leh culays badanna ku leh miisaan weyn ku lahaa horta taasoo meel ka dhicid weeyaan in dadka macnaha fahmiga aa la isku jeebiyay anugu raalli kama nihin cabdi cismaan waanu taageersanahay moofaqow tagayn waanu taganahay geeliyaan xergeeyey hayskii daayeed ogeyd caaniyo xoorkii ma dhimin waa muusada xigii ramashkii ka baxay intuu xawayaan dhex galay inuu sheedaan ku xasreeray waxa weeyaan anugu wixii aan dhisay dowladdii aan dhisay ee lugaha u joojay hadda mantalka ku dhacay soo dalka saas gobolka awdal anaa ku dhisay geelan xergeeyey noqoto waxba anu laakiin kuma qabin laakiin nabadgelyaday ka saxayde nabadgelyada inay saaqo inugu leen u dabgalay muuse aduu alla kugu dabgalay hadda cismaan dhaga weyne iga mudaynaa dadka marka uga soo horeysiyo cismaan dhaga weyne wuxuu la daran yahay waa shacabka gobolka awdal waa annaga mar hadday waxa weeyaan uu yidhi waxaan la dareenahay waxaan shacabka gobolka awdal waa nin haliyey ah in gobolka awdal meesha laga soo gelayo ee kontroolka looga dhiso looga dhiso ii sheegeen taalo looga dhiso ayuu midan yahay cismaan dhaga weynow dadkaagaa la dareentahay dadkaagaa ku jecel xukuumaddan way guddaysay xukuumaddan kulmiye way guddaysay waa gaarigii uu rogmaday ilaahay kaasoo saraa mahadaalay muuse biixi muusow samaroon way haysteen hoosta laga guuxay laakiinse waa midaysay waxaa ku madaysayna waxa weeyaan ninkii waxa weeyaan maanta gobolka awdal ninkii la dareen ahunbaa waxa weeyaan ay ku qanacsan yihiin muusow sool tegtay ka quusatay soo noqoshan ma leh gobolka awdalna waxaad ku waayi doontaa cismaan dhaga weyne anigu se maanta waxaan rabaa madaxweynaha ama xukuumadda maaragtay Soomaaliland ee kulmiya waxaan rabaa qofku wasiirku mas-uulku meeshuu doonaba haye haddii hawiraha waxa weyn xilka waxaan u hayaa ummadayda ama waxaan la dareenahay dadkayga iyo dalkayga iyo gobolkeen la dareenahay xilka ma laga qaadaya ma lagu waayaya maxaa markaas oo in qofka ibni aadanka ee mas-uuliyadda la saaray waxa weyn tabashada dadkayga taagta dadkayga iyo tamarta dadkayga la socda hadduu idhaaho haddii xilka lagu waayo anu ma aqaan waxa weyn xukuumaddan kulmiya meel ay ku socoto taaka la dareenahay wasiir cabdi cismaan dhaga weyne kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet